قام بدا بسم الله ما تقول ما تاريخ يا وسجال لو اتكي وما تقول ما نوي وما نوي تقول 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 تاريخ يا تقول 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 انت ما بغالينا وداني عايز السين يا طلعات يا راعي يقول لك جوز تاريخ يا كشف لي يا حلوان اللي ديجان يا حمد سولا انت ما بغالينا وحلنا نعي وقولي لو قلت على سوشيغا محاها خوفونا حلوان على سوشيغا وحلنا محاها دودة فلاكا والله ما الحلنا انا نقول لك يا محاها ما تقارصي وحلنا شايلنا هو حلو الشقي استياشا يتشولا محاها ماريك من الى حمد شمال لو قالي تانا افسيونا مقبورتو إيه سنبدأ مثلاً ها بلاياشان بناك الغدوة وحر إلى أنت يا خلاص أو اللي قبل سنة كان حساب ضايع قبل الحين هو شغالي مرة كريت هو شغالي مرة كريت هو بيو شغالي ما رأيي كم راعي وهلا أنا محوها تبقى قوانين حين تبقى سمعنا نور المحارقة سارة سمعنا بول بعينه ما أنت وكم عدنا يا دولة خلينا في سمعنا يا إنه لو جات محوها إن سياسيته سو محوها حمر شغال يتسلل كلام قال واحد سمالي محاك ردوية سمالي كوش برسي عيال كوين كوش برسي هنا دفت حمر شو دفت رضا فريد كا محاها أخر حيان وشي بيت سيان عاد بارانو معدنا يا عاد بارانو معدنا روحان عددك مركة ديالك سحليها ورحاك سعال لوديو ورحادوا واحد واحد سمالي هاي يا ويران وحمر يا ليه وركين ودولدين وردوة سمالين مركة ويحددك غاركي يا روحان نقود بسنين نماتي لقرا ويلا محاها وقام بليليا دولي دولي ee federaalka ayaa ah aqoonsi muujinaya jiritaanka dad ahaan iyo deegaan ahaanba taasoo ka dhigan inuu maanta jiro magac muunad iyo mansab dal iyo dibadba lagu soo hiiran karo labo aqoonsiga xukuumadda Soomaaliya ay SSC shalay aqoonsatay wuxuu ka dhigan yahay in SSC qaatumo dad ahaan iyo deegaan ahaanba ay si toos ah uga hoos baxeen garowe iyo Hargeysa taasoo meesha ka saaraysa in dadka deegaanadaasi lagu lamaanayo maamul kale iyo magaalo kale oo aan dhulkooda ahayn saddex la macaamilka hay'adaha samafalka kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee Soomaaliya ka shaqeeyaba tani micnaheedu wuxuu noqonayaa waxa ugu yar oo tusaale loo soo qaadan karo irbad qof lagu mudo iyo waxa ugu weyn oo ay hay'ad bixisaba in lagala macaamilayo maamulka hadda u dhisan SSC qaatuno afar qoondada lacageed ee bil walba kab ahaanta loo siiyo dowlad goboleedyada oo iyana ay madaxtooyada SSC qaatuno hadda wixii ka dambeeya toos u heli doonto shan mishaaraadka booliska tariska dhexe ee dowladda federaalka uu siiyo qaar ka mid ah booliska dowlad goboleedyada taasoo booliska SSC ee hadda lafcanood ka hawlgalana ay heli doonaan wixii hadda ka dambeeya galka ama faylka maamulka SSC qaatumo oo la dhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre halkaasoo awal ba ahayd meeshii laga soo unkay dadaalkan lagu aqoonsaday SSC qaatumo todobo xiriirka safiirada iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya fadhiya oo iyagana hadda wixii ka dambeeya toos la macaamili doona hogaamiyaha SSC qaatumo Cabdiqaadir Axmed ama Cali Xasan firdhiya sideed qaadashada baasaboorada diblomaasiga ee ay madaxda Soomaaliya ku safraan oo mas-uuliyiinta SSC qaatumo hadda wixii ka dambeeya ay ku qaadan karaan magacooda iyo maqaamkoodaba qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya ayaa isna wuxuu yahay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aqoonsiga ay SSC qaatumo aqoonsatay ay xitaa geysay gooha qaramada midoobay ee New York fadhigeedu yahay taasoo wakiilka Soomaaliya ee qaramada midoobay uu si rasmi ah ugu sheegay madaxdii dunida ee halkaasii fadhiday in SSC qaatumo ay tahay maamul jira oo maqaamkiisa leh We welcome the establishment of SSC Khartoum Interim Administration and request from UNSOM and international partners to align and follow with the FGS's policy led. qodobadaas iyo kuwa kaloo aan kor loo sheeginba waxay maamulka SSC qaatumo ka dhigaysaa deegaan iyo dad ka mid noqday maamulada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ka jira walow imtixaan iyo caqabado badan ay ku hurgudban yihiin maamulkan cusub ee SSC qaatumo haddana waxaa xaqiiqa ah in ree SSC muqdisho ay ka heleen wixii ay filayeen iyo wax ka badanba Yalla, sanu la bahera.